maamulka gobolka Togdheer sidoo kale ka degmada Burco ayaa habeennimadii xalay daafuray dib u habeyn casri ah oo lagu sameeyay leedharka ka baxa laamiyada waaweyn ee magaalada Burco, kaasoo ay fikirkooda lahaayeen dhalinyaro ku nool magaalada Burco, isla markaana ay hirgeliyeen shirkadda korontada ee leedhka ee magaalada Burco ee Heco iyo sidoo kale qaybo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay suxufi Khaalid Bakayle oo ka mid ah dhalinyarada ay fikirkooda ka soo maaxatay iftiimi Burco. Farxad weyn bay noo tahay haddaan dhalinyarada reer Burco iyo guud ahaanba bulshada in isbeddel ay hormuud ka yihiin dhalinyarada gobolka Togdheer uu ka qabsoomo magaalada Burco oo la arki karo. Barnaamijkani iftiiminta Burco waa barnaamij ay fikirkiisa keeneen dhalinyarada reer Burco, isla markaasna ay la kaashadeen madaxda degmada iyo sidoo kaleeto shirkadda adeegga korontada Heco si barnaamijkaas wax shaqeeya looga dhigo. Haddii aan iskaashi iman lahayn runtii waxba kamay suurtagalayn barnaamijka. Shirkadda korontada ee Heco oo aanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno waxay kaga qaadatay barnaamijkaas door muhiima oo khuseeya dhaqaale, adeegii leerka oo ewelba shidi jirtay oo shiday, iyo sidoo kaleeto taageero kale oo la xaadlay intaba. Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeyaha shirkadda leerka Heco Khadar Jibriil iyo sidoo kale Xildhibaan Rashiid Faarax, mid ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Burco. Fikirkiisa waxa iskale dhalinyarada, fulintiisana waxa iskale shirkadda Heco. Waxaan la iloobi karin oo aan aad iyo aad ugu mahadceliya madaxda degmada. Waxaa halkan ku cusub caawa oo aan xusi karaa waxa weeyaan dhalinyarada runtii inay wax qaban karaan oo bulshada ay wax tari karaan. Casriyeynta ay dhalinyarada fikirkeeda keentay, shirkadduna waxay u bedeshay ficil bay u bedeshay, waxay ku bixisay dhaqaale, waxay ku bixisay juhdi shaqaale. Dhalinyaradu runtii aad iyo aad imaaniyey, waan u mahadcelinayaa. Annaga uu iskaga garab taageen waxay nagu wareejiyeen guluubada aad arkasaan. Inta ugu badan qaybta kalena shirkadda ayaa bixisay. Waxa midnimo bulshada halkan u marinayaa oo farinta aan u marinayaa ay tahay waxa weeye midnimadu inay isu kaashadaan, horumarka inay isu kaashadaan. Mahadalaale, mahadal labaad waxaa leh dhalinyarada iyo shirkadda Heco oo nagala shaqeeyey. Haddaan nahay golo deegaan ahaan in gobolkeenii la shido oo la iftiimiyo, taasina waxay ku timi wadajir iyo tashi bulshada. Waan soo dhaweynaynaa had weyn, aad iyo aad baan farxad weyn ay tahay, iyadoo odayaashii ku shaqayn jiray marko iska wax u qabso dhalinyaro baa soo baxay oo bedelay, oo kuwaan imika halka horta iyo taagan Khaalid baa ka mid ah. Wax weynna way kordhiyeen sababtoo ah imika arkeen markay sameeyeen imika intaasoo light oo audio dhan ku xidhan. Waxaan filayaa inay intaa inka badan ay plaankoodu inuu ku jiro. Marka waxa weeye innaku waa inaynu siinaa gacan Heco iyaguna doorkeeda wax yartay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxayna u mahad celiyeen maamulka shirkadda leedhka ee Heco iyo sidoo kale dhalinyarada ay ka soo maaxatay fikirkani ah iftiimi magaalada Burco. Dhalinyarada wariye Khaalid iyo raggii la midka ayaa fikirka keenay kharashka iskaashi dhalinyarada hadday tahay dowladda hoose hadday tahay dadweynaha reer Burco hadday tahay shirkadda leerka lafteeda hadday tahay, waa barnaamij ama mashruuc intaasoo meelood isaga yimid. Waxay tusaysaa sida reer Burco madaxdooda iyo shirkadahooda iyo dhalinyaradooda ay isugu xulanta wax wada qabsanayso. Kolkayga golaha doose ee mayirka hogaaminaya waxaanu ku shaqaynaa waa fikirka bulshada. Maalinba cidda noo timaaday waxaan u aragno degmada inay dani u tahay noo sheegta baanu anagu fulinaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaa dhalinyarada, tacab iyo fikir labada way geliyeen. Waxaan marna la ilaawi karin Heco oo runtii arrintan meel weyn ka taagan. Haddii dadka bilaabankii ay wax wada qabsadaan in ay ka midho dhalin karaan yoolkooda ayay arrintan muujinaysaa. Dadka reer Burco, shicib iyo dowlad, haddaynu gacmaha isqabsanno oo loo midoobo sidii aynu u horumarin lahayn bilicda iyo quruxda ee magaalada, waxa hubanti ah inay meel sare gaali lahayd bilicda magaalada. Badiba way yartay inta dhalinyaro ee si iska wax u qabsa ugu shaqeysa deegaanka ay ku nool yihiin. Waa Maxamed Sultaan, Telefishinka Aerial, magaalada Burco.